warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa lagu xaqiijiyay in shaqada laga joojiyay taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaasoo wasiirku ku eedeeyay inuu ku dhex milmay siyaasadda gaar ahaan arrimaha doorashada, sidoo kalena uu ku eedeeyay inuu qaaday tallaabooyin khatar ku ah badqabka mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa u qornaa sidatan: wasiirka amniga gudaha marka uu arkay khatarta iyo xasilooni darrada uu ku sugan yahay dalka ee ka abuurantay hubanti la-aanta dhammaystirka doorashada, taasoo sabab u yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Markuu arkay in taliyaha ciidanka booliisku uu si bareer ah iskugu dayay in uu hor istaago doorashada guddoonka golaha shacabka Soomaaliya ee loo madlan yahay maanta oo taariikhdu ay tahay 7 Abriil 2022, markuu xaqiiqsaday in si bareer ah uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ugu dhex milmay siyaasadda, gaar ahaan tan doorashada dalka, isaga oo u adeegaya dana gaar ah. Markuu helay xog muujinaysa in taliyuhu uu ku howlan yahay falal khatar ku ah badqabka qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka iyo mas-uuliyiin xilal muhiima ka haya waddanka, markay u caddaatay wasiirka amniga gudaha in tallaabooyinka uu qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ay noqon karaan kuwo dembiye qaran ah, isla markaana u baahan baaritaan uu ku sameeyo xilaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, wasiirka amniga qaranku waxa uu xiriyay qodobadan: waxaa shaqada laga joojiyay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7 Abriil 2022. Waxa uu si ku meel gaar ah hoggaanka booliiska Soomaaliyeed ugu magacaabay taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, kaas oo sii wadaya hawsha inta shaqa ka joojinta taliyaha booliisku ay jirto. Wasiirku waxa uu farayaa sidoo kale saraakiisha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda inay ka fogaadaan ku dhex milmidda siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashada, waxauna u soo jeedinayaa in ay u gutaan waajibaadkooda si dastuuri ah. Wasiirka amniga guduhu ugu dambeyntii waxa uu ku wargeliyay guddiga ku meelgaarka ee golaha shacabka Soomaaliya iyo xildhibaanada sharafta leh in ay u madax bannaan yihiin goobta ay ka qabsoomayso doorashada iyo howlaha shaqa ee horyaalla. Shaqa ka joojintan oo ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa ku soo aaday xilli taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya uu shaaciyay in uunan dammaanada qaadi karin sugidda amniga goobta ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka Soomaaliya, waxauna soo jeediyay in dib loo dhigo doorashada guddoonka golaha shacabka inta laga xaqiijinayo amniga goobta. Arrintaas ayaana haddaba socotay kadib wadahadal iyo wadaxaajood dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo taliska ciidanka midowga Afrika ADMIS, isla markaana ra-iisul wasaaraha iyo taliska ADMIS waa isla afgarteen in mas-uuliyadda amniga goobta ay ka dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka in ciidamada midowga Afrika ay la wareegaan, taasoo meesha ka saaraysa doorka ciidanka booliiska Soomaaliya ee uu taliyaha u yahay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha guud ee booliiska ee hadda shaqada laga joojiyay. Curin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.